madarasada Darul Safwa ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay xafladda dufcadii labaad oo ay ka qalin jabiyeen 25 arday oo xifdiyay Qur'aanka Kariimka. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha madarasada Maxamed Cabdilaahi Ciise oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee madarasadu soo martay. Margeyskeena Darul Safwa waxaa la furay 2017kii bishii tobnaad, labadeedii maalin Isniin ayaa la furay oo waafaqsan hijriga 1439kii bishii Muxaram 12-keedii. Cadadkii maalinta madrasada lagu bilaabay, cadadkii ardayda dhiganaysa waxay hal ardayeed iyo laba dhowr fusuul iyo laba macalin oo cadadkood aad u koobnaa maalinta madrasada la iftitaaxay. Madrasadu waxay soo martay maraaxil badan iyo wadooyin badan bay soo martay fusuushii loogu talagalay waxbarashada. Ardayda madrasada maanta dhigata fusuushu waxay marayaan 15 fasal. Cadadkii ardayda dhigata waa 405 arday. Macalimiinta ka howlgasha madrasada dhigta waa 18 macalin marka la isku ururiyo. Ardayda maanta qalin jabinaysa ee qur-aanka dhammaysay, qur-aanku khatintay, waa 25 arday. Ardayda qur-aanka dhammaysay imtixaanku fariistay marka hore waxay ahaayeen 130 arday. 6 arday buu Ilaahay u qorin imtixaanka inay ku soo baxaan. Ardayda 15 juus dhammaysay ama ka sarreysa imtixaanku fariistay waxay ahaayeen 16 arday. 9 arday baa imtixaankii aan soo bixin ama imtixaankii joogsaday. Cadadka soo baxay ee imtixaanka shahaadada maanta la siinayo waa 21 arday. Marka la isku wada geeyo ardayda waxay isku noqonayaan 77 arday. Ayaa maanta waxaan u fadhinaa hambalyadooda iyo inaan u tahniyadeyno. Dhanka kale waxa iyaguna munaasabadda ka hadlay culimaaddiin, macalimiin, waalidiin iyo ardayda dhigata madrasadaasi. Markaad aragto inaan kaagii ambeynantaadii qur-aanka dhammaysay waad ka nasanaysaa, waad iloobaysaa tacabkii aad soo gelisay. Lidaalika ayaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay in waalidka maalinta qiyaamaha waxyaala aanu filanahayn uu la kulmaayo oo taaj loo gelinaayo oo libaasul waqaar loo xidhaayo oo waalidku markuu isweydiiyo xaggee baa layga keenay, la odhanayo xafidsiintii aad xafidsiisay ilmahaaga qur-aanka ayaa lagugu geliyey. Qur-aanka fadliga ugu weyn ee uu leeyahay waxaa weeye annahu kalaamullah, inuu yahay hadalkii alle subxaanahu watacaala. Cidda barata, ku dhaqanta, qaadata, isku xukunta ilaahay ehelkiisa ayay noqonayaan. Ahamiyadda uu leeyahay macalinku wuxuu hayaa runtii waa shaqo weyn, waa shaqadii nebi Maxamed sallallahu calayhi waali wasalam. Waa hawl ay tahay inay ka shaqeyso dowladdu iyo maamuladu ay ka shaqeeyaan, waayo waa dastuurkii ummaddan ilaahay u soo dejiyey, waa kalaamkii ilaahay ee dadkan in lagu maamulo loogu talagalay, waa wixii ugu weynaa ee nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam camalkiisa ahaa. فتية الحق أنيبوا وإلى الله استجيبوا إن بشأن الدين قمنا جاءنا النصر القريب أيها الفتيان سيروا كان في الله المسير بشروا في الله حتى يصلح الحال الخطير من سواكم يا شباب اندهت يوما صعاب أنتم الأمال ترجى أنتم اللست الغضاب عيالك عام بانك هاي يقابا لسبعين شراء قرآنك وحا لكن أن أقاذن وايوحا كورا أنو مركان أرقنا ما شاء الله تعب كما على محمد يسودو تدالي أيان وانا ما عشان أدادو قدقاني سيد والله عروت هذا نوبا هانتهاي مركبا معلن كم حيطو لسي إسلاني بإسلاني قسي شيئي سي عروري مدرسة دي كسوبو حنسد dee waxa la barto waxa ugu qiimo badan kalaamka Ilaahay. Waxa markaa aan anigu dee culimadii way noo sheegeen, culimadii oo dhan baa joogtay oo noo sheegtay qur-aankii, noo sheegtay qiimuhu leeyahay, horena inoogu sheegtay. Annagu waanu idiin ducaynaynaa, kuwa qalin jabiyey iyo kuwa aan qalin jabin. إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أمبال قلبي غناصي ديسا تواقع معادنا. أجب جبدي حفلة دا وح شهادة وين الشرف الغمة موسى أرضي لما يستطيع القرآن الكريم كا. سعيد وركل أنت هفك سمالك سي بي تي في. هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبر دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكو بلاش هذا سياد غش بتو أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان.